dhegeystayaal waxaan ahay Mowlid Macalin Aadan waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee mustaqbal qodobada aad ku daawad doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabka ka dalbaday in ay codeeyaan si ay u dhacdo doorashada lagu wada sugayo 6 sano ka hor maanta oo kale maxay uga dhignaad shacabka Soomaaliyeed warbixin ayaad ku daawan doontaan warka habeen Soomaaliya oo diiday gorgortan uga yimid Imaaraadka Carabta oo ku aadan in dalka dhacgeed qaaradda Afrika uu ku biiro dagaalka Yemen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo sheegay cadaalad darrada iyo isxaqiraadda ka jirta Soomaaliya in ay qayb ka tahay dagaalka iska socda daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeen ee mustaqbal haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagoo intaasi ku xog ballaaran madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galayay munaasabadda 1 Luulyo ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay codeeyaan si ay u dhacdo doorashada Soomaaliya ee la wada sugayo Abshir Cabdullaahi Amiin ayaa warbixintan inooga diyaariyay iyadoo lagu gudi jiro todobaadka dabaaldegga maalmaha xurriyadda ayaa madaxweynaha dalka iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda waxa ay dabaaldegga 1 Luulyo la qaateen shacabkii dadaalka bixiyay bilowgii ilaa dhamaadka barnaamijkaas xilqaan sidoo kale madaxweynaha ayaa gaaray taalada halgamayaashii ururkii gobolnimadoonka ee SWL asagoo u wax dhigay taalada dhagaxtuur kulankii dabaaldegga ee tiyaatarka ayaa waxa khudbada ka jeediyay masuuliyiin ka tirsan dawladda aqoonyahanno iyo sidoo kale bulshada rayidka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha gudiga diyaarinta todobaadka xurriyadda ayaa madaxweynaha dalka ku amaanay dadaalkii dheeraa ee uu ka qaatay barnaamijka Soolqaan sidoo kale wasiir Maareeye ayaa sheegay inay socon doonto dhismaha goobaha danta guud Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bulshada Soomaaliyeed uga hambalyeeyay munaasabadda 1 Luulyo sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa bulshada ka codsaday inay dawladda kala shaqeeyaan dhismaha wadanka tusaale waxa uu soo qaatay bixinta canshuuraha ka taageerida doorasho fiicada iyo sidoo kale sugida amniga wadanka wax idinku aad qabateen gacmahaan ku qabsanay in aanan weydiisan anaga dhexdeena isku tashanay ee haday yihiin ganacsatadii haday yihiin ururadii shaqaalaha iyo rayidka haday yihiin siyaasiyiinta haday yihiin cid walbaba ay maanta ka geysatay qayb aan aragno wixii aan qabanay iyo hawshi aan qabanay inay noogu dhamaatay si guul ah oo aanu gacmahaan ku dhisanay intaan sugu lahayn shisheeye noo yimaada oo gacanna siiya inaan isku tashanay aan ku dhameystirnay shaqadii ee isxilqaan runtii kulligii waa ku mahadsantihiin qof walba kaalintu ka qaatay waa ku mahadsantihiin waxaan aaminsanahay programkan isxilqaan ama ollahan isxilqaan in aan ku dhisan karno guud ahaan dalkeenno dhan xaqiiqdiina sidaas ay ahayd programkii aan u dhisnay ama aan u diyaarinay isxilqaan inkastoo aan rajaynayn wax badan inaan qabanno waxaase naga soo dhexgalay COVID-19 cudurkan safmarka naga soo galay qorsheen wuxuu ahaa isxilqaan inaan ku dhisno waxyaabo badan iyo meelo badan iyo goobo badan oo duusan in aan ku dhisno laakiin alxamdulillaah at least hadda inaan tusnay dadka wixii annaga aan u istaagno oo gacmaheena aan maaragtay aan ku qabsanno oo aan iska kaashanno oo si wadajir aan uga shaqeyno inaan dhameystiri karno sidee ahayd shalay iyo si ka qurxoonba xuska 6 sano guurada xornimada iyo midnimada koonfur iyo waqooyi ayaa waxaa guud ahaan laga xusay Soomaaliya Abshir Cabdullaahi Amiin urbaahinta mustaqbal Muqdisho 6 sano ka hor maanta oo kale maxay ka fakarayeen dadka Soomaaliyeed jeneraal Maxamed Nuur Galaal oo u soo joogay midowgii 2 gobol ee Soomaaliya ayaa mustaqbal uga waramay waxaana warbixintan nooga diyaariyay wariyaheena Yaxye Maxamed Maxamed iyadoo maanta ay ku beegan tahay munaasabadda 6 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobolada koonfureed ee xurriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo Israaci waqooyi koonfur ayaa waxa uu jeneraal Maxamed Nuur Galaal sheegay in xurriyaddii koonfurta loo maray dagaal adag kana duwan kii waqooyi
جنرال محمد جلال oo ka sheekeynaya sida xurriyadda loo siiyay gobolada Koonfureed ayaa waxa uu tibaaxay in dadkii Soomaaliyeed ee xilligaas Koonfurta ay dirsadeen Cabdullaahi Ciise Maxamuud balse kaligiis uu ku filnaan waayay halgankii Koonfurta ayuu sheegay in kaalin weyn ka qaateen dad ka soo jeeda gobolada Waqooyi gaar ahaan laba nin oo diinta Katoliga haystay balse ka soo jeeda deegaanada Waqooyi ee markaas gumaystay Ingiriisku haystay General Galal oo mustaqbal ugu sheekeynaya dadkaas dagaalka u galay xurriyadda waxa uu sheegay in labada nin ee reer Waqooyi ahaayeen sharciyaqaano Soomaali ah labada nin oo kala ahaa Alki Salool iyo Michael Maryama qodobadii uu Cabdullaahi Ciise Maxamuud jeedinaya ayaa waxa uu sheegay inuu qoray Alki Salool oo cadan ku sugnaa xilligaas iyo Michael oo la taliyay garabkiisa fadhiya ahaa kooda Luuliyo koolada Koonfureed halgankoodii oo maaragtay loogu xoroobayay talyaaniga oo maaragtay iyo culture-ka si xisho dhan ayuu ku socday halgankaas ma aha reer Koonfureed kaliya wixii halgankaas galay halganka xooggiisa wixii galay waxay ahaayeen reer Waqooyi sababta waxa weeye Soomaaliya waxay darsatay nin manduub ah waa Cabdullaahi Ciise Maxamuud halgame Cabdullaahi Ciise Maxamuud laakiin kaliya iskuma filnayn runta markii aan isu sheegnana hawlihii meeshaas laga rabay ama dhaqaale lahaa ama shuruuc lahaa ama siyaasad lahaa Soomaalidu kama bixi karin Cabdullaahi Ciisena uma diyaarsanayn ingiriis uu yaqiinay laakiin ingiriis kaliya meesha uma ahayn waxay rabtay wax weyn oo intaas ka culus oo aqoona aqoontaas waxaas galay oo kaalinta koowaad galay laba nin oo loo yara ahaa oo reer Waqooyi ahaa oo midna la dhihi jiray Alex Salool la dhahay oo nin labaduba waa katolik ayahayeen Soomaali waa habar jeclo labaduba nin Salool wuxuu joogay cadan joogay weligii Soomaali ma imaan qodobadaha Cabdullaahi Ciise uu qorayo oo sheegayo ninkaas qori jiray markaas uu focus garay jiray Cabdullaahi Ciise wax dhinac fadhiyay abokaato kale oo reer Waqooyi ah waa Michael Maryamo waa naqiinay safiirno ahaa oo maaragtay hadda loolankaas jawaabta iyo la isku celcelinayo ninka advice ka bixinay saas dheh oo waxas ku hada ama ninkaas oo ahaa iyadoo ay taasi jirto dana Soomaaliya waxay loolan adag oo dagaal ah xilligaas kala kulmeysay gumeystii Italiyaaniga oo diidanaa in laga saaro Koonfurta iyo garab kale oo Itoobiyaanka ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Itoobiya xilligaas balse markii dambe noqday ra'iisul wasaare Akililu Hebtewoldi ayaa xubintii ka socotay Itoobiya kaasoo ku baaqay in gudaan Soomaaliya lagu daro Itoobiya Talyaanigana laga saaro geesta kale wasiirkii hore arrimaha dibadda Talyaaniga Conte Sforza ayaa isna geestiisa doonaya in Soomaalida loo daayo Talyaaniga maadaama sida xilligaas uu ku andacoonayay ayeed mid aan haysan wax aqoon ah dalkana dadkooda aysan maamuli karayn General Maxamed Nuur Galal waxa uu sheegay in markii dambe halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud uu soo jeediyay khudbad ay qalqal ku dareemeen wadamadii Soomaaliya ku murmaya xilligaas. Waxaan kulanala loolamay oo dagaalka nagu hayay manduubka Itoobiya oo waagaas jooga meeshaas Akililu Hebtewoldi la dhahay foreign ministerka ahaa. Markii dambe wuxuu noqday prime ministerka. Ninkii waxa waaye waddanka dhanba qabsaday oo xeel salaasi labaad noqday Akililu Hebtewoldi la dhahay iyo nin Talyaani ah oo asna foreign minister ahaa oo la dhahay Conte Sforza la dhahay labad hal bay ahaayeen aadna u diyaarsan waxay sheegayaan cajiib ay tahay labadaba waxay midna wuxuu dhahay gaalka Talyaaniga wuxuu dhahay Soomaaliya xorriyad ma qaadan karto mana dhowa aniga ha la igu celiyo haddaan Talyaani ahay shuruud la'aan ana waqti dheer markay diyaar tahay ana soo sheegi doone shuruud la'aan ha la igu celiyo taas uu dhahay midka Talyaaniga kan Itoobiyaankaana wuxuu dhahay Talyaanigu waa fashisti waa nimankii
وضن كساس أوردي مركو حن لاي هاي دتك الصومالي ده هو كلنا نركز وحي كوه بونين أو وفا إدران إن ولا له ده إثيوبيا لغو صابيريو ونركز إثيوبيا قبائل الصومالي ده إثيوبيا كنول إنه كمان ضغطان لابد وساسي ده هاي إنجليز كنا وحوهي للي مركو تيسي نقوهي أيوه وحو دمعين الصومالي عقابه تليانك عليو شروط الآن إنه كعلي وح الله وح مندوب كتليان وشجعوا داعي ورنتيس إلا سكان دول كيتشوجي. جمستي تليان جا يا وقدم بين حريدي سيا قبل ذي كونفرد دل كمر كاس وحنا درب مدوبي لبض الدرف كونفري وقوي حنا علن كبلو قال جسر مجال ذهر جيسا لحدن سنة كدي بجنرال محمد جلال وحورج حمك موجين دتك وقوي ولا لينا يعني نيجوستان بل سبر السماد كيا هاين دتك قد قال ما يمدين تشن تصومالي وما سين يحيى الداود يا الواحد داون إنسان وركه بين مستقبل دولة فدرال كا سوماليا أي ديدي دلب أي أصو بندك تي دولة إمارات كعربت أو كو أدن إن سوماليا يكبرتو دقال كيمان وربحين تاني وحانوها يا وريهنا نسرين محمد إبراهيم Soomaaliya ayaa diiday gorgortan ay u soo bandhigtay dawladda Imaaraadka Carabta oo ku aadan in gobolka Geeska Afrika uu ku biiro dalka Yemen si loogu helo dhiirigelin dhaqaale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday arinkaas sida ay qortay middleeastmonitory.com Imaaraadku waxa uu yaboohay Soomaaliya in dib looga furo isbitaalka Sheikh Sayid oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho hadii ay Soomaaliya ka qayb qaadanayso dagaalka Yemen iyadoo si rasmi ah u sheeganeysa jasiiradda Scotland in ay tahay dhulka Soomaaliyeed isbitaalka imaaraadka uu maamulo shakhsiyada ayaa daryeel caafimaad oo bilaash ah siin jiray muwaadiniin Soomaaliyeed waxana shaqada uu joojiyay sanadkii 2018 taas oo ka qayb ah xiriirkii diblomaasiyadeed oo u dhaxeeyay Abu Dhabi iyo Muqdisho oo xumaaday Soomaalidu ma ahan aalad raqiis ah oo loo adeegsado fulinta baahiyaha Yemen waa daris iyo wadan walaala lehna madax bannaani iyo karaamadeeda dadkeeda Axmed Ciise Cawad ayaa yiri caalamku og yahay Scotland waxa ay tahay dhulka Yemen isla markaana ay horay u soo jirtay dood ka taagneyd ayaa uu ku soo gabagabeeyay hadalkiisa wasiir Cawad shacabka Soomaaliyeed ayaa rumaysan in jasiiradda istaraatiijiga Scotra in ay tahay dhul Soomaaliyeed waxaana Soomaaliya ay ka codsatay UN-ka in la go'aamiyo maqaamka jasiiradaha sanadkii hore Cawad waxa uu sheegay in cilaaqaadka dalkiisa uu la leeyahay United Arab Emirates in uusan ahayn heerkii loo baahnaa sida uu hadalka u dhigay dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sanadkii 2018 jabiyay shabkad lagu eedeeyay basaasiin oo malaayiin dollar soo gelinayay magaalada Muqdisho taas oo ka qayb qaadatay khilaafka Soomaali Imaaraadka Carabta si kastaba ha noqotee isbuucii la soo dhaafay Imaaraadku waxa uu Soomaaliya u soo diray diyaarada gargaar ah gaar ahaan Jubaland sidoo kale horey waxay diyaarada ugu soo direen Muqdisho Hargeysa iyo Garoowe si ay u xoojiyaan dadaalada dalka ee lagu xakameynayo faafida COVID-19 jasiiradda oo ah mid istaraatiiji oo ah gacanka cadbeed isla markaana geeska Afrika ayaa waxaa dhawaan ciidamada iyo maraakiib u soo diray dawladda Imaaraadka Carabta isbahaysigeeda Yemen ee dagaalka kula jira xutiyiinta Yemen dawladda Turkiga ayaa falkaasi cambaareysay tallaabadii ay ku tilmaamatay mid kicin xiisad gobolka dawladda Turkiga la aaminsan yahay in Imaaraadka uga guuleysatay dagaalka Liibiya isla markaana lagu jabiyay ciidamada General Khalifa Haftar oo taageero ka helaya Ruushka, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale dagaal u galay siyaasadda Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ay xiriirka ugu wanaagsan la lahayd dawladda Turkiga oo garab istaag u muujisay dawladda federaalka Soomaaliya inkastoo Imaaraadku galeen galangal siyaasadeed oo ku guuleysiyay Somaliland, Puntland iyo Jubaland
hadda waxa muuqatay in Turkiga iyo Imaaraadku isku hayaan siyaasada dalka Yemen oo muddo qasnayd ayna isku hayaan Iran iyo wadamada Khaliijka Carabta. Liibiya kadib Turkigu ma u adkaan doonaa Imaaraadka Carabta dagaalka Yemen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa uu sheegay in cadaalad darrada iyo isxaqiraadda Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay dhibaatooyinka Soomaaliya ku soo laalaabtay. Wariyaheena Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa warkan inooga diyaariyay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa sheegay in dhibaatooyinka dalka ka jira ay sabab u yihiin dulmiga, cadaalad darrada iyo isxaqiraadda. Lixdan sano oo madax banaanida Soomaaliya laga joogo waxa uu sheegay in 30 sano ka mid ah dalka uu ku jiray dagaal sokeeye, cadaalad darro, isxaqiraad, dhac iyo dhibaatooyin kale oo dhammaan sababay in nidaamka dowladnimo uu burburo isla markaana la waayo kala dambeyntii sharciga. Dadaalo kala duwan ayuu sheegay in ay sameeyeen dadka indhaha u ah bulshada iyagoo dhisay nidaam dowladeed oo dhowrkii sanaba lagu soo gudbayo ilaa maanta la soo gaaro heerka dalka uu marayo. iyo horumarka Soomaaliya iyo wadaniyadda Soomaaliya iyo dawladnimada Soomaaliya nin kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya meel walba joogo uu istaago. Intaas kadib annaga sidii hore loo sheegay maalintii xornimada la qaadanayay oo lixdankii calanka la saaray dadkii siyaasiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed dad waxaa jiray soo jeediyay intaanan xornimada qaadanin oo calanka la saarin aan qaadanno nidaamka federaalka si Soomaaliya ay isu maamusho oo dadka uu soo bixin oo nin walba deegaankiisa maamul uu madax bannaan yahay uu helo waxbarasho uu madax bannaan yahay uu helo khayraadkiisa uu helo laynu isku kalsoonaado dowladda xana ay jirto nidaamkaas federaalka la qaato. Intaasay ahayn waxay dadkii siyaasiyiinta ahaa reer Koonfur Galbeed ay u doodayeen u dacwoonayeen. Waa suurtagal weysay dowlado kala duwan la soo maray waa hadda Ilaahay mahadiisa markii Soomaaliya dhibaato badan ay gaartay inay xal noqotay lixdankii wixii aan ka fikireynay iyo 2018 in maanta loo soo noqday oo la yiri wax kaliya oo lagu badbaadi karo waa federaalkaan. Maanta Soomaaliya waxa la dhisayaa waa dowlad federaal. Annaga dowladda federaalka waxaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa uu sii hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen waxa uu diiradda saaray sugidda amniga waxaana uu sheegay in dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhibanayaal u yihiin dhammaan duruufihii dalka ka dhacay. Saddex gobol oo ku kooban yahay maamulkiisa ayuu tilmaamay in la wado qorshe lagu ballaarinayo degmooyinka dowlad goboleedkaas. Shacabka iyo maamulka waxa uu si wadajir ugu baaqay inay iska kaashadaan kaalinta ay ku leeyihiin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baan nahay saddex gobol oo gobollada Soomaaliya ugu waaweyn ay ka mid tahay 18 degmo iyo 18 degmo kale oo u diyaarsan inay degmo noqdaan yaa hoos yimaado. Waxaan rabnaa dadkaas ayaga ah inay intay gacmaha isqabsadaan dadka reer Koonfur Galbeed ay u istaagaan qaranimadooda, dowladnimadooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda meel walba ay joogaanna ay isku tashtaan kuna u istaagaan siday cadowga isaga xoreyn lahaayeen jidad kale isugu furi lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka cadowga u haysta dib looga kicin lahaa habeen iyo maalinna loogu taagnaan lahaa horumarka ummaddan iyo bulshadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu maamuusayo kooda Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Baydhabo xarunta kumilgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantahay Bashiir. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo munaasabadda kooda Luuliyo oo ku asteysan maalintii ay mudoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Sidoo kale gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay qaateen xurriyadda ayna ka qaateen dalka Talyaaniga. Intaasina waxaa nooga eeg warka habeen ee mustaqbal oo idin la socodsiinayaana Mowlid Macalina. Asxaabtii igala qayb qaadatay waa mahadsan yihiin, adinkuna daawashadiina waa ku mahadsantihiin.